dhacday labadii barakaysnayd ee Oktoobar. Waxaa markaa la furay dugsiga Tababarka ee Xalane. Waa niman jabsan oo loogu talagalay inay food saareeyaan waxba wixii dhibaato ah ee ku yimaada. Magtooduna wuxuu yahay daryeelka ummadda, dhismaha dalka, hodannimada dhaqaalaha, cabitirka cadowga gudaha iyo kadibadaba, iyo sidii Soomaaliya looga dhigi lahaa meel ay u ahaayaan ubadka dambe ee dhalan doona oo aan loogu